gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud injineer faysal cali waraabe oo maanta ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada berbera oo ay qabsadeen musharaxiin u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanada iyo deegaanka gobolka saaxil ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda xisbiga ucud iyo waxa ka dhexeeya gobolka saaxil isagoona sheegay in gobolka saaxil abaal weyn uu hayo xilliyadii xisbiga wakhtiyada adag uu ku jirayna ay yihiin meelay uu ku soo baxay isagoona tilmaamay in xilligii lasoo saaray xeerka 14 ee loogu talagalay in xisbigiisa saaxadda siyaasadda laga saaro ay shacabka reer berbera u hiiliyeen iyagoona xilligaasi uu musharax madaxweyne ka ahaa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen waxaanu sheegay Faysal Cali Waraabe haddii aanu xisbigaasi ku soo biirin aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen inuu xisbigaasi saaxadda siyaasadda ka bixi lahaa injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi berbera markaasaan emin 2002 waxaan ilaahay u baryay inay berbera noqoto Hong Kong ayaan maalinta aan 2002 ka akhriyay khayriyada iyo berbera haddana way yihiisay reer saaxilo maalintii la sameeyey bahalka xeerka layla number 14 shirqoor 14 baa la ii sameeyo in dalka balayga saala la doono xisbiga layga baabiyo maalintaas haddaanu jamaali iman maan soo baxeen marka oo saasaan idagalahayo maxamed haajira igaale way isku buruud xumaayeenay laakiin aniga reer saaxil way isku buruud baa u dhahay marka abtiyaal waxaan jeclahay insha allahu tacaala berbera waa hooyadii Soomaaliland anigu waxaan ka galay iskuulka macaamada berbera ka galay 60-kii anoo luuxley ah ayaa berbera la keenay awoogay keenay magaasaa la geliyay madrasadii turkiga masaajidka turkiga magaa aanu luux baan sitay iyaguna waxay sitay luux xajar berbera magaasaa sitay luux may soo marin iyo khatam iyo sabuur waxay sitay tabashiir magaa aanu af alf wax maala alf kursi ayaa lay soo baray waxa lagu yiri ma taqaana af arbeed arabida waan qaalama ka salaayay duma baa la yiqay tani maxay tahay dumadani dadkan way wow yar baan ku yiri way wow yar waaw iyo baan ku yiri maga sala gartay aan baashi ii bilawnay inuu ogtay dhulayaha deberiga berbera waxay ahayd metropolitan bay ahayd waxaan ka qayb geli jiray siyaaro mooji Pakistan iyo shiici waxay ahayd badyarta ayuu qabsan dad dad hindiya oo wada shaal xiran ayaa jeeg inuu ka qayb geli jiray waxay magaalo wada camaran markan yaraa waxaan ku fakari jiray markan weeyaa inaan berbera ka shaqeeyo ku fakari jiray magaalaan jalaab ahayd waxaan jecelahay insha allahu taala inay berbera si ku soo noqoto oo ay noqoto sidaa dubay oo kale waxa anigu aad iyo aad si gaara u amaanayaa reer saaxil horta kow waxa reer saaxil markii ay xusbiga yimaadeen ayaa dadku soo wada yaaceen subxaana wa tacaala fuwaajan maga waxa ila ardayda reer saaxil abaal baan isku leeno maalintii dee ilaahay cimrigiisa dheer ee jannada ka waraabiyay maxamed xabjiraaciga inagoo si qiiqi isku meeraysan oo kala xaafad ah inagu ilaahay inoo soo diray oo inoo sameeyey nabadgelyada oo shirkii boorma lagu soo sameeyey waa ku dhaqaaqay inuu dowladda inoo dhiso xafiisyada iyo hay-adaha dowladeed waa si jabaad ku kacday waxaan ahaa guddidii nabadda ee reer Soomaaliland ayaan ka mid ahaa xasan meegaa samtar ka mid ahaa cabdi xasan buuni maanta hadda hiil baanu u geysanay madaxweynihii ilaahay jannada haga maxamed xajiraayga maalintii dambe la yidhi 4 maamul ku baabi udub oo rag badanaa hadda wadanka wax ka ahay ayaa ragii salaadiinta tuutaha u geliyey
ما أنت وأنا أقولك أرسل مني ما أنت زمان وهيلي لا غسيه. محمد عبد الله صفر ستار تي في مقالة بربرا.